Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa hub iyo agab ciidan ku wareejiyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa sheegay in hubkan iyo agabkan militari ay muhiim u yihiin sii wadista howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Mareykanka uga mahadcelisay garab istaagga ay dowladdiisu u muujisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus uga jira sidii dalka uga dhigi lahaayeen mid nabad, ammaan ah isla markaana la isku halayn karo. Mareykanka ayaa taageera ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab oo tababarka iyo hubkooda ay bixiso dowladdaas, waxaana intaas dheer in ciidamada taliska Africom ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala qayb galaan howlgallada qaar sida duqeymaha ay fuliyaan iyo kuwa dhulka ah oo si wadajir ah ay u fuliyaan ciidanka xoogga dalka iyo taliska Africom.